ayaan ku daraan kadibna golaha markay ku markay ayagu raali ka yihiin ay geeyaan golaha aqalka sare saas uu ku socdo waa gartay waxaad xustay culimada in dhici karto in la qalday ayaga naftooda sidee loo qaldaa islaada wallahi aniga hadda waxaan ku leeyahay waxa waaye runtii waxaan way siyaasadeysan yihiin haddii siyaasadeysan laga qariyay dastuur hindi sharciyadka ku saabsan miyayna si fiican u akhrin ma dad kale war u sheegay sidee culimmada loo qaldaa islaada waa dhici kartaa aan leeyahay aniga waa dhici kartaa su-aala i weydiisa ma ogtahay waa qiyaas taan aniga qiyaasta qofkan waxa waa ka fikirayaa jidkii uu isleeyahay ay sababteedii ugala muuqato ya because haddii kale way sahlanayd runti aad bay u sahlanayd sababtoo ah baahida ma jirtaa waa jirtaa waa jirtaa waa jirtaa waxay ku sahlanayd akhriska koowaad in la geliyo iyadoonba dhibaato ka dhicin ya ka horna aniga ama la ii yeero ama culimmadu noo yeeraanka wasaarad ahaan aan wada fadhiisano maho laakiin sideedaba golaha shacabka baarlamaankabaalki meesha hindi sharciyeedka ayagu hor yaallaa hadduu hor yaallo waxy shaqadoodii inay ka qabsadaan bis baa loo baahan yahay wax alle hindi sharciyeed qabyo waaye qabyana macnaheeda waxa waaye waxbaa ka dhiman waxbaa lagu aga fikrad duwan yahay intaba waa la sixi karaa sidaas uu si caadi a kuwii horeba aan u geyno oo u socdaan sharci kasta fiiri sharci kasto markii la geeyo kan waxaa ugu dambeeya u malaynaa kan saxaafadda siduu ku tegay markii wasiirku geynaya xukuumadda aan iraaho markii xukuumadda soo gudbisay iyo markuu madaxweynaha saxiixay isbeddel badan baa ka dhacay doodo badan baa ka dhacay taasna kana wuu la mid yahay ha sharci kasta waay sidaad ku geystay iyo marka madaxweynaha saxiixayo way kala duwan yihiin markii oo maaragtay xukuumaddu ay keento oo ay dadka lasoo tashatana baarlamaanada way la tashtaan dhegeysi shacbiyaa la dhahaaway soconaysaawaa run deeqo ma ku talagalayseen sharcigan maadaama soomaaliya ku cusub yahay arrimo xasaasiya oo ama sensitive ay yihiin oo horey aan loo taaban oo kufsi iyo jinsi iyo terminology cusub iyo ereyo haddiiba laga didayo iyo waxyaabo oo in waxaan ka imaan karaan buuqaan markii aad gudbinayseen ku tala gasheen fiiri wax walba saan kuu sheegay wasaaraddan wasaarad culayskeeda leh waay wax alla wixii aad taabatid waxa waaye fikradaha iyo sensitivity-ga mar walbaba way koraysaa sharcigan waa laga dooday waa laga fiirsaday yaa erabixinta soomaaliya erabixin bay leedahay oo soomaaliga afka soomaaliga markii la qoray erabixin qaanuuni ah oo la qorayaa jirto okay waxaa jirto sifooyinkii loo wada raacay intiiba way ka muuqdaanway socotaa because sababtoo ah teknolojiyada waxbaa isbedelay sida loo qoraayo xataa way laakiin annaga soomaali haddaan nahay waxaan rabaa muwaadiniinta soomaaliya inay ogaan inaan leenahay erabixin jirtay 1977kii afareeyadii iyo wixii ka dambeeyey oo loogu talagalay markii annaga shuruucdeenna luqado badan bay ku qornaayeen intaa xorriyadda la qaadanin marka waa loo suubiyey dad badan oo maaragtay waxgarad ah iyo commissioner jira oo arrintaas kasoo shaqeeyey erabixintaasaa loo raacay laakiin taas macnaheedu ma aha hindise sharciyeed waay qabyo qoraal waay qabyo qoraalkana waxaa macnaheedu yahay wax walbaa lagu dari karaa laakiin waxaa qaldan sharcigii baahidina jirto yaa 2 sano baarlamaan yiilay haddana ama ay waxay rabaan ka qaban kareen in hadda la shaqsiyeeyey yaa oo wasiir laga dhigay maaragtay inuu maaragtay dhibaato keenay uu qoomaluud ka shaqeynaayo yaa waxaasoo dhan dembiwaaahorta sharcigayaa loo qoray sharci qoomaluud iyo goli wasiirada iyo wasiir deeqa iyo maxaa waxaas shaqo may ku leeyihiin ay ku shaqo ku leeyihiin ma laha laakiin qofka haddii la rabo in mas-uul horta midna waxa waaye mas-uuliyad oo mas-uuliyaddii waan ka hadlay iyo siday ku timid arrintuna hadda shaqsi bay isku bedeshay
سو أنا أنا مسؤولية ده حوالي شخصي جي جي إن أنا كلام شخصي جي وحن كلا يا هاي أنا وحنا هاي قف وحكر ذا وحبرتي وضن كان أول شيء وصل لابتي إذا شق وراكسن هيسو رير المسلمين كذلتي أو وضن كان وصل إنتي غير كود لو دلي يا ونقولين ما عرفت أتاعن إنا مجتمعان إدتك أنا نعد كل هين وننهدلي كرين إيه وهذان كدارتي مرك قف كي أنا قدم بيداس إيوالد كي يكل كجلي يا عدين تيدي أيق على جربا يا متكلنا هاد إلهن كسيداي إلهن أبور تسمع لبنسل وحبان أبورة أو شخصي موادن أهرب إنه سمع عدك إله كإلهي سمع عدا إلهي النسية إلهن أبورتي ما قرتي خاد بان لا يهاي خير لي قانان كذا شيء أو ودن كان هنتي كله لكنه استأكتي شرفنا كل مجتمع مركز الشخصيات شخصيات كذا اللي هو بابي يدو مسؤولية دينه ولي هي ستو يا حواو أركا وح إن أنت قلت أه دين تقلت كوا أه أنا قلت إجوا أه والد كي قلت كوا أه يو أنتي صاحب لا أو ما عرفتي إن دنتي إذا يدمعين إيسا مركز تاسنا وحواي إيجا إلهي أيان سكسي داي صوتو أه وحواي وحي سوبيان إي هذا الكسيدو لو ذي قلت واي ومدى الصوماليات ناني وحان رمتي أن كبو قادنا يا إن داقة وزير داقة كلية ما قف كستا إن لغو بصادو إن لغو بصادو بكوس أفكان هذا كان مركو أفكان كجرو أمان يهي مركو بحو وحيو كيني كرو قف أكمله لكن مسؤوليات دي وين أن قادنا وحيو كيني كرو سيدا صدرتات وحان لا يهي إن أني قصو حل غو بصادو غبص إن لغو بصدواي حقيقة ذنا إن أنا لغا ديراني بحشان وسياسة دي سنتهي يا وحيكو سياسة دي سنتهي سيابة كالدوان ويسهلانيت شرعيقان أمد صومالي دو أباهيين قبرها صومالي دو أباهيين أنا غان واقع دارتي إن حقوق دو دكينا قفا مرتي أغاهينا مجرد داق ياسين آدي آد أياد ما سنتهي برنامج كي قرنقسي اتضوات كاننا لقيستيال انتاسي هينو جو برنامج كي وحا مرتنوها وزير دا عرماها وينك اي حقوق الانسان كا حكومة دا فيدرال كاي سوماليا ديقا ياسين ما سن الديقا مركبه